wiil Soomaali ah oo ku nool dalka Norway ayaa la sheegay inuu tuuray ku weeraray saddex dumar ah oo laba kamid ah yihiin Soomaali halka mid kalena lagu sheegay inay tahay cadaan u dhalatay dalkaasi. Warbixin ka soo baxday booliiska ayaa lagu sheegay in labada gabdhood ee Soomaalida ah la dhigay isbitaal halka gabadha kale ee Norway u dhalatayna la sheegay inay u gariyootay dhaawac soo gaaray. Dhacdadani ayaa ka dhacday magaalada Sarpsborg oo 90 km dhanka bari ka xigta magaalada caasimadda ah ee Oslo ayaa la sheegay inay jahwareer iyo cabsi xoogan ku abuurtay Soomaalida Norway ku nool. Isla markaana waxaa laga deerinayaa xaaladooda caafimaad labada gabdhood ee dhaawaca la dhigay isbitaalka kadib markii meel halis ah looga dhiftay tuurida. Wiilka Soomaaliga ah ee falkaani geystay ayaa la tilmaamayaa inuu xanuunsan yahay. Isla markaana dhacdada noocan oo kale ah hore u geystay waxaana hadda la wadaa baaritaano ku aadan falkii dhacay. Gabdhaha Soomaalida ah ee la dhaawacay ayaa waxaa lagu sheegay inay lagu weeraray gurigooda maadaama wiilka falka geystay ee daris ahaayeen halka gabadha kale ee Norway dhalatayna lagu weeraray boosteejo baawurta lagu sugo. Siciid Maxamuud Muuse oo ah wariye ka howlgala dalka Norway ayaana fiyoweeda sidaan u sheegay. dhacdadan ayaa caawa ka dhacday adugu qiyaastii 4 saacadood mar laga joogo magaalada Sarpsborg oo magaalo 90 km ee bari ka jirta magaalada Oslo oo goolbeekan ku taalo. Wiil Soomaali ah oo da-diisa ay dadka deegaanka noogu sheegeen 30 jir ayaa 3 qof oo dumar ah dhaawac u geystay isagoo mindi adeegsanayo. 3 qof waxay dadka deegaanka oon la hadalnay noo sheegeen in 2 qof oo kamid ah ay yihiin 2 qof oo dumar Soomaali ah oo daris ay ahaayeen, halka qofka 3aadna ay ahayd haweeney Norwegia oo bas ama ku sugeysay maxadada baska lagu sugo. Siciid Maxamuud Muuse oo ah wariye ku nool dalka Norway oo arintan ka warbixinaya ayuu kaasi ahaa.